iyadoo maanta guud ahaanba ummadda Islaamka meel kasta ay joogaan u dareereen salaadda Eidul Adha ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay si ballaaran isugu soo baxeen garoonka kubadda cagta ee LMC si ay u ogaan salaadda Eidul Adha waxaana kala soo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degmo iyadoo dadweynuhuna farxadda ciidda awgeed ay isugu ducaynayeen ciidaha dambe caafimaad inay ku gaaraan waxaa halka hadalla ka soo jeediyay maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleeman Ramax masalada kala raacaysa waxa weeye caruurteeni waa laga cabanayaa waa ogtihiin magaalada wax badan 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 oo munkaraadaba ka jira qof kastana ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisu kula xisaabtamaya fataqulaa mastadactum baa ilaahay iyo marka ilaahay wax nahiyo ama nebigu wax nahiyo waa laga carayaa bil kulliya marka ilaahay subxaanahu wa tacaala wax amrana waxaa loola imanayaa istidaacada iyo awoodda qofku inta uu leeyahay laa yukallifullaahu nafsan ilaa wusacaha laynagu cadaabi maayo laynuna ciqaabi maayo waxaynaan awood u lahayn waxaan u mahadnaqayaa ciidamada booliiska khamriga waa nagu soo batay xashiishka waa nagu batay labadaba waa maandooriyeyaal aad iyo aad iyo aad u xun haddana waa la dagaalamay baytan fil janna calaa macna alxadiis nebigu waxa uu leeyahay qofka masaajid xataa riwaayadaha qaar bay ku soo aroortay baytul cankabuud hadduu leegaya masaajidka haba yaraado waxaa looga jeedaa haba yaraado baytul cankabuud cidina ku tukan mayso masaajidka ninka ilaahay dartii u dhisaa ilaahayna subxaana wa tacaala guri buu uga dhisayaa jannada masalada fuqahadu markay isweydiinayso ilaa man banaa baa la yidhiye banuhu waa qofka dhisee qofkii wax ku darsadaa muxuu noqonaya culimmadu waxay fudwooteen qofkii wax ku darsadaa inuu kaala mid noqonayo waa xabaalihii Burco ilaahay subxaana wa tacaala waan ugu mahadnaqaynaa boqolkiiba sagaashan xabaalihii qadiimka inaynu ku guulaysanay inaynu dayru samayno oo maanta kaadi aan lala gelayn oo khamri lagula dhuumanayn oo qof xumi gelayn oo ay deeran yihiin xabaaleena ilaahay ha ilaaliyo ilaahay subxaana wa tacaala xabaaleena ha ilaaliyo ilaahayow roobkii waad noo shubtay cudurkii waad naga qaaday xoolihii waad noo furtay ilaahayow waxaanu kaa baryaynaa inaana dunuubta aanu la imanayno iyo waxyaabahaanu saadsanayno aanad noo qaadin ilaahayow nacafi baanu leenahay waa maalin weyn waa maalintii ilaahay waa ayaamka ilaahay takbiirta lagama xishoodo suuqyadaa lagu qaadaa kor baa loo qaadaa waxa weeyaan inaynu takbiirta qaadno maanta hadal kale u kaalmoon maayo waxaan halkan idinka soo gaadhsiinayaa salaanaan idinka sido madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaalilan oo maanta dalka dabadda kaga maqan oo isaguna farxad inagula ciidaya in ilaahay farxad iyo wanaag isugu keen keeno ayuu inoo soo rajeeyey iyana qaar ka mid ah waxgaradkii halkaasi ku tukanayay oo Star TV la hadlay ayaa hambalyo iyo duco hawada u mariyey eheladooda waxaan hambalyada ciidda halkan uga dirayaa ugu horeyn ummadda islaamka meel kasta joogta waxaan si gaara u hambalyeynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo marwadiisa qaranka madaxweyne ku-xigeenka islamarkaana madaxweynaha kusimaha madaxweynaha islaamka meel joogaanba waxaan leeyahay ciid mubaarak kullum caam wa antum bikhayr ilaahay sanadkaas sanadkiisa aan sugan gaarsiiyo caafimaad qabri cimri dheeri iyo nabadgelyo alxamdulilaahi rabbil caalamiin caalam insha allah iidan insha allah bismillaahi kariim ayaan caafimaadka ilaahay subxaanahu watacaala nagu siiyey caalamka oo dhan ayaan ilaahay subxaanahu watacaala ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha qudhiisa waxaan usanayaa isagana insha allah caafimaad baan ugu rajeynaynaa allah subxaanahu watacaala insha allah waxaan salaamaynaa oo kale magaraysaa wurideeda magaraysaa joogtaa yurubta iyadana waan salaamaynaa waxaan leeyahay munaasabadda ciidda awgeed ciid mubaarak waxaan si gaara halkan uga hambalyeynayaa bahda Star TV oo aan leeyahay dhammaantood iyagana ciid mubaarak lahay ciiddan ciiddeeda ha inagu gaarsiiyo caafimaad cisi iyo bashbash iyo barwaaqo waantu mikhayr waxaan si gaara u salaamayaa faamiligayga aabahay walaaladay xaaskayga iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland saddexda gola qaran ciidanka qalabka sida iyo bahda Star TV oo noo suurtageliyay inaan farxaddayda halkan ummadda islaamka loo qayb qaato mahad cali goodir Star TV Burco.